madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xubno ka socda culimada Soomaaliya ayaa kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay culimada inay taageeraan dawladda iyo shacabka Soomaaliya oo xilligan dagaal kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maanta waxaan idinka rabaa dawladdeena u helisiin. Maxaa ugu helinaysiin wax dulmi oo samaynayso u helay idmadii. Aniga mowqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqo kula inayna aynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo sida ula dhaqmayaanan aniga aan aad u aaminsanahay sharaacada Islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darri ku qaataan, dhiiggooda sharci darri ku daadiyaan. Hadda maandhowda xuteel xayaad ka dhacay iyo wixii badweyne ka dhacay meel ay ku saamixayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaan adiga dhaxdaan ay dadka kasii dhegaysa ogyihiin. Laana dadku waa ogyihiin manbacii soorsigii diinta inaad adiga tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay uu sheegay waay dowlad ugu hiilimaysaan, xasashaq ugu hiilimaysaan ummaddan 20 milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaay, laakiin adduunya intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunya korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay, marka waxaan isku haysanaa nimanka, gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20 milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa, ee 100 muslimiinta mujsimiinta ee masaajidka subax wada kalayso waay, waxaan isku haysanaa nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahanna, nimankana bannaanku isugu istaagtiinaan rabaa oo shir la qabto la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacay kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. In loo sheego waqtigeedina waa la joogaa, waana ka hadashiin waa ogaa idan mana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalayn, maanta ma noolaalayn haddii la iswarsanahay. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynaan inaan ogna, oo isku dayeen waana isku dayi doonaan waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala walow kuntum fii buruujin mushayada, yacnii taasaa ka asala. Meel kastood ku laabata iyo haddaad aamusto iyo haddaad guryaha isku soo xirta iyo waa un maalintaadi yaa tegaysaan. Dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu wara adiga inaad arkaan u sheegta dara qof walba maalintiisa u dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha diinin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladka aan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana waxaan rabnaa ebediyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin inaan meel dhigno. Siyaasadeeda ka shaqeyno dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay 100 u dilaayo 100 u dilaayo inaanay imaanin aan rabnaa mustaqbalka dambe, xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano wixii aan heli jirnaan helayna, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeenaba annaga horta isbeddel haddaa rabtida isbeddelku inuu adigaa soo bilowdaa qaabka u warrami jirtay, saa dadku ugu sheegi jirtay, waa inaa wax ka bedeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka ilaah idinka sii wato arintaas, waxaan idinka baahannahay garab istaagaas inaad jidka banaanka usoo istaagtiina, banaanka inuu soo istaago waa u taagan tihiin booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyo arrimaha.